دبل دجا مناسبة دا سنة جورا دا لبي الصدونات إكسو وريتي مركي سومالي لان اي دبلوس ونقطة مدح بناني دي دي او كتاري خيسنايد كوني يسقال بقولي كوبي يسقاشن كي بشي ميس دي دي تبن كي دي ايه قدهان بسوي لوغا حسي دل كان شموريه دا سومالي لان مدى قبل حويني واحفوات اللوبيا لا نايتانكا مناسبة دا لبي سنة جورا سنة جورا مين عندما نقف السيكة لدون فقارة بلان أو برتمها عاصمة دهرجي سكويا لا أيا لغوصو بندقي حسك سنة قرد الله بيسو دوناد اسديد يوتوبان كمي على لاسكا يد بالدقة اياس قبصدي مركي قيبها كالدوين اي بلشدة يعدا مدقا شامن اي قلب كسيدة اي قارد اسمدشا قصو بندقين يغو شعب كان لغدي هاني شعور ودن نمو جديد كشامان أو قرن كشمورية السومالي لان أولي يهاي أي مدرسة للسومرية تاسو أي كدير صدين شعب جي السومالي لان أي مدرسة كرسونا يكون سرطوس كاودا ولا يي waxaan madasha ku sugnaa madaxweynaha jamhuuriyadda ku xigeenkiisa shirgudoonka baarlamaanka Soomaaliland xubno kamid ah golaha wasiirada taliyasha ciidamada madaxweynaha ku xigeenna hore oo Soomaaliland soo maray wufud ka socday beesha caalamka iyo wufti ka socday dalalka ay Soomaaliland dariska la ah hoggaanka xisbiga xaakimka kulmiye maayirka caasimadda Hargeysa iyo marti sharaf kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray gudahan ba shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland sanad gurada 2007aad ee maanta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaan shacabka weynaha Soomaaliland gudaha iyo dibadda meel kasta ha joogeen hambalyo baaldega 2007aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Soomaaliland ka baxday midnimadii duntay ee aynu Soomaaliland ahaan qarankeena isma cusub u bilownay hambalyo waxa si gaar ah u hambalyeynaya dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliland ee maalin walba u taagan difaaca dalkooda ee cadawga gudaha soo gala iyo ka dibadda ka ilaaliya inay waxyeeleeyaan qaranimada Soomaaliland مدني موسى بيحي عبد المدحينها جمهورية الصومال لأن أي كتار خيي مراحل كي أي صوم مرتين مالين تني يقوله كل ما أنا. ده يا ترى كم مي واحد كنت مي واحد عضي كوه الميجا أها إحوله قد قناعي أنت من الصوم الرجوع إياك أول نوم إن حبال أنت نجري قف بترى وش ولا قلوب واحد صوم عضي أنت جيل تري iyadoo dhe baadi aan la soo ururiyo oo aan waxba garabsan oo la geeyo meel do xalla hoosti gabi tan hooskeeyo xagaana qor laga joogso dabeytana iska rooyay dhaga xal lagu duldaadiyo iyaga oo nool oo wari meeshaad buuqata haddii aad kar sheekh tagtaa wari qaar baad la fowday qabo keenaysa sidii isteetanki in la yiri inta dhaqaalaha u haysa iyo inta caqli leh ha ku miirsan hortooda lagu tagto madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood taliyashii Hargeysa sida iyo Bulco iyo Boorama iyo Midowga uu galay adoo dhameeyay maanta dhamaantood garowey joogaan oo ay ku taamayaan afkonto sano ka bacdi inay dib u bilaabaan waxa ay geysteen oo ay ku bilaabaan degmadana waa naga waxaan dareemay maanta aanu u boosheego sababta shantii Soomaalida mid walba halkiisii maanta lagu ixtiraamayo ee xuduudisa loogu ixtiraamayo magaca doonaha la baxay ee Soomaaliya xuduudeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta oo Puntland iyo reer Cab degan ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo haba qabanay aanu goosanaynaa way iga dhaadhici laadahay hamada inta la halka keenan waxaanu sheegayaa reer Puntland morgan ba soo hormarisa halkan aan isku dhaafay sidii Hargeysa kabash kabashti halkan ku gaar ilaa Kisbayn area
هذا ما أنت صورنا وترى ورواي سموق على واس نقام وكل منا عذيل هذا ويا له كور ولا ما يطلع وحكي قد وانتهى وحنا قاضا كريم إلا إن هذا حد كسمال هذا برد قويني ما قاضا شن تسوال الحدود الأمبول والبربوري هذيك السومال اللي عن أقولها تاينا ودافعينا وديار كتشوك سمايو أنت تاكا كمدة حد كسومال اللي عن وعدو سومال كتشوك أبكو بغتا شكتو مدحوناها جمهورية دا أيا فرينو دري شعب جمهورية دا سومال اللان شعب سومال ما تبحل قدو ما حايكا قدو وانتهي تاني ما حايد اللي يرادا سومال اللي ميري شوان بأسي حاوه بشي قدن بيسي وحيوسي حاوه وحير شوغان راد كي اوياشو دي كي ابياشو او اه منهن تدو سوه قرود تقال لوغ سوه قرود منهن تد قب كودة يحر يدو ده قال يا اسلام عينا يفرق بربراني مد والبا وحلوسي حواي وحكو ابتر صدا انا يا انا وليبا ابو هدو قيس ودر كارلنتاي أو قيس يدر كارلنتاي ابي هو كتريي او قيس كتريي او كهيري هادو مريكا ياي يا هادو روش ياي يا هادو غير حسبو ياي با مدول بيت بي مدحوين موسى بيح عبد يا بيش عالم كوتشيدي هذا القرنقسي او قيحي قرني مدي جمهوريه سوماليلا يا سيدا اي حق له داين بيش عالم كهشو وحي اي وباهنيد دورات كاستا او حوغ لي دورات كاستا او لعاق له او لعاق وخو بقورسا مد ولبا وحان ويناهي فرنتي او وياشا دحينا نكن عاونايو وين يسعاوننا وحان غالي كناهي قادر ماينو aad qoreeyo dhaqaale lagu sheegay kaalbo oo tanadayada lagu soo fargeliyo iska haysan lacagtaada dawladda bashar fi ihtiraam baro hayna masajirta dawlad oranaysa saayara oo lagu tan qaban karto madaxweyne biixi waxa kala u tilmaamay waxaan u diyaar garoobaynaa doorashooyinka cadawgu noogu talmaamay doorashadeeda aalamka beesha aalamka doorashada soo fargelmayso kama tariso sharciyaga ma fargeliso ninka uu qashaaro waa naas ee turkiga amir waayay dalkiisa daqaalaha doorashada soomaaliland uu yaala hadii daqaalaha waa ku taageeray talada idin ma yeelo yeelina ma yeelo daqaalaha innaga isku filan waxa soo daqaalaynu haysanaa haddii aan talada gelin daqaalaha sabab u hagaagayso oo aanan iska moosin daqaalaha talada la soo gariyo oo noocyo badan maskaxda la naga qabsanaya ka bacdina sida dawladaha qaar ku doonay inuu isku wareegayso inaan isku hubo jiray dhaqaalaha doorashadeena inaga maamulayna ku talagal geesiyaasha qaranka ciidamada qaranka ee kala duwan waa ku dhaadanaynaa waa ku qabweynahay kuwa yar yaray seexan waaye iyaguna waa geesiyaal qaran oo soo socda waa ku dhaadanaynaa بعض عافيمات كان مره رواش واخو أضلنا نظام كان يعيش لو غير قريب إيه الجرين تا أبو أنا ذا يدرك ترى قبائك يدورك أي قرب كم تهاجي العيد ما يدرنا واخو أضلنا إن هو مذا يسوي سؤال لا واخو أضلنا أي إن العدد وين الربح حقنا صار عبد الله ويحيى صار قريب كور مدحيناها جمهورية الصومال لأن محمد الشاهد الكتشيدي ما يرك عاصمة دهر قيس عبد الكريم أحمد موجي anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka Hargeysa magaca dhamaan golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose waxa ii sharafa inaan kugu soo dhaweeyo inaad jeediso khudbadaadii qaran ee maalintan qaran ee maalinta xurriyadda jamhuuriyadda Soomaaliland 18 May guud ahaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland tuulo degmo gobol waxa si weyn loogu xusay sanad gurada 27-aad ee maalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo sanadkan halku dhigeedu ahaa nabad horumar iyo midnimo shacabka Soomaaliland ay gaaraan Ridwaan Cabdi Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadda Hargeysa